barasaabka gobolka sanaag axmed abdi falay saraakiisha ciidanka militariga booliska iyo taliyaasha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo waliba qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka sanaag oo kulan ballaaran maanta ku yeeshay xafiiska barasaabka ee degmada ceyrigaabo ayaa wax baaq nabadeed ka soo saareen shaqaaqadii iyo mudaharaadyadii dhawaan ka dhacay dalka gaar ahaan magaalada madaxda gobolka sanaag ee ceyrigaabo waxayna bulshada gobolkaasi ugu baaqeen inay ilaashadaan nabadgelyada somaliland ku caanamaashay iyagoo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale ana waxa yiraahdeen asjira waxaan u leenahay oo baaqan u qabannay wixii nabadgelyada xumeynaya hal laga fogaado shacabka Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa dalku waa nabadgelyo nabadgelyada hal aadkayo ninkii helana hal loo hareeyo welina waxba lama soo sheegin Soomaaliland waxaan u sheegaynaa meel kastaba gaar ahaan gobolka Saraag oo la wadayaal oo lagu wada dhaqan yahay oo aynu nahay aanay dad walaalaha oo isku haruuba oo isku xara aynu nahay oo aynu soo armaray dhibaatooyin badan waxaanu leenahay dhibaato waxba ma kordhiso gobolka Sanaag inaynu nabadda ilaalino cidii ilaahay u gartay baa soo baxday ama soo bixi doonta doorashaduna haddayna kuma cusba doorashooyin badan baynu soo galay sidii laysugu hanayn jiray ee laysugu tanaasili jiray unbaa laysugu tanaasilayaa iyay wax dambe dhicin waxaanu leenahay arrintaa marka la sheegana waxa weeye mid uun baahelaya waa midna waa guuldaraysanaya midna waa guulaysanaya kii uun guulaysta unbaa madaxweyne inoo ah waxa kale waxaan leeyahay talooyinku barnaamijku xisbiyu inoo joogay yaan hoos looga soo dejin barnaamijka xisbiyu yaan hoos looga soo dejin oo qabiil laga dhigin taladu waa xisbiyay ahayd tartan xisbiyaha dhacay kii ilaahay ugu talay galay baa ku guulaysanaya weeye nabadda aynu ilaalino nabadda aynu ilaalino marka waxaanu leenahay war nabadgelyada gobolka ha la ilaaliyo yaan dadka la dhibin si sharaf leh oo qiimo lehna ha loo dhikii wax tabanaya ha ka hadlo Sanaag waxa weeye halkan waxaa soo baxday taayir ololaya iyo ilmo barbar ordaya iyo dumar barbar ordaya taayirkiina waa ololaya caqliga fayoobaha shaqeeya wixii waxaa sameeyay caqli fayoobi ma shaqeyn dadweynaha shacabka dumarka ilaalinaya waxa ilaalinaya dhalinyarada ilaalinaysa waayeelka ilaalinaya waddankuna amni iyo ciidamo ku filan buu leeyahay xukuumadaysa horey soo bedelay imkana isbedelaya baa jira loo biqin maayo waxaanu leenahay hanti badan baa naga gashay inagaga baxday ololihii doorashooyinka inaynu nafar raacina waa arrin qalada weeye waxaa haddaan ka digaynaa in dhib dambe la abaabulo oo qas dambe yimaado ciidamaduna heegan bay ugu jiraan sidiisi ka adag oo maxaanku idhaahdaa ka hortag leh oo la falgal leh ayay diyaar uga yihiin ugu yihiin inay uga jawaabaan dhibaatadii ka dhacday habeen hore ee magaalada ceyrigaabo waxay ahayd dhibaato aad iyo aad u ballaaran sida la wada ogsoon yahay halka karinta ama daala area nabad waxa ka dhacay baaq baaqa markii raggii baaqa jeedii ay soo galeen ayaa halkan dhibaatadu isla iyo markiiba ay ka abuurantay islaaya markiiba ayay ka abuurantay waxaan leenahay in dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee walaalaha ah ee tartamayay ee maxaa ku jiraa waxaan leeyahay cid walba cid ay dooranaysay ee ku yuugay si nabadgelyo ah iyo walaaltinimo ugu wada jiray umadan ah in nabadgelyo la xumeeyo dhinta halka ka dhacdo in nabadgelyo daradaana meel looga soo wada jeesto oo dadka fidbadoyaasha ah ee dhufayska ugu jira bahashana ay ka baantoobaan arrintan Abdirahmaan Ahmed Ilsar Star TV magaalada Ceyrigaabo.